أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون. وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ولي أمورنا خيارنا. هدانونا هي علماء غارسة معروف خاصا قوسكو هسي علماء أمانت ميشانا نسكو إماني وحن ميشانا نو إماني مانتا asaga oo inuu yeeray walaalkeena meja deeqo aan anagana aan marti u ahayn asagaasan insha Allahu ta'ala yaan soo dhaweynay waxaanu ku soo dhaweynay walaalkeena inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala anagu culumada ah oo duceeya inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala Ilaahay nagu garab galo oo aan rajaynayno ninka asaga maanta inuu Ilaahay noo soo galiyo culumada gaar soo xab aan ka maqneenay khaasan waliba qoyska marka waxaan leenahay walaalkeena masadeeqo Ilaahay hanu soo galiyo maxa kale oo ogaatan walaalayaal meel joogtiinba qof haduu muslim yahay haduu qof muslim yahay gabigiisa nabigaana salaatullaahi wa salaamu alayhi wadadiisa la raaca dariiqa nabigaana la mara salaatullaahi wa salaamu alayhi digniinta nabiga salaatullaahi wa salaamu alayhi uu kaaga digayo xumaanta waa inaad ka joogtaa maxaa yeelay nabiga wuxuu leeyahay almu'minu laa yudaqu xufra marratayn nin iimaan leh god laba jeer intuu gacanta geliyo lagama qaniinay maxaa yeelay hadduu mar intuu farta geliyo laga qaniinay mar labaad uu ku celiyo iimaan ma leh saa awgeeda waxaan ogsoonahay runtii waxaa way iimaanan guuleysanin toogadi had ahayd oo ilaah kuma darnaaday wax gabi dhacna wuu jiraa ilmaha markay lagdamayna ma dhalinyarada waxaa way waa la lagdami markaas waxaa way mar waxaa la dhihi hebel waa la lagtay si fiican loo lagday marna waxaa dhaha waxaa jira waxaa la dhahay jijito waa lis garab dhici marka waxaa way runtii lisma garab dhicina maanta waxaa way si xun baan la lagday wadnahan wala dhuftay maxaa yeelay waa sidaan doonaynay ama noola sheegay maysan noqonin marka meesha ayada meel aan ku noqon karno anaga dibdib ma ugu noqonayna maaha hadda waxaan doonaynaa insha Allahu ta'ala ilaahay haduu noo qadaro xayaata jadiida xayaata cusuban oo nolosha islaamka ah khasan magaaladeena Garissa ma arte gafana inaanu doorano deeq macaanada meja deeqo oo asagana in ilaahay ooga barino aan sakhaar u sameyno ilaahayna aan u barino yaani ilaahay ka rajaynayna runtina habeenna dhalaarna waan garab taaganahay waana la soconaa waxtarkiisana waan ognahay waan aragnay meelahi iyo hawsha uu qabtay iyo dadaalkiisa iyo muujintiisa asagoona madax noqonin yaa runtii waxa uu isku sheegay amaantiisa waxyaaluhu ka qabanay meelaha tuulooyinka meelaha dadka baahan meesha uu ilaah kuma darnaado u tagay markaan waxaan leenahay marxabba bika soo dhawow acazakallah ilaah ku cizeeyo ilaah sharafa ku siiyo maantana waxaan leenahay insha Allahu ta'ala culumadii Garissa khaasan culumadeeni alxamdulillaahi quuska maanta waxaan leenahay soo dhawow waxaana way gacan furan baan kugu soo dhaweynaynaa waxaan leenahay walaalkeena waxaan u maanaa qasidka wuxuu ahaa walaalkeena majadeeqow macallin baan noo yeeray isagoo doonahayo gambarka gafananimo ee Garissa County annagoo culuma culumada maanta isku imaatana aad bay u badneyd ma koobi kari 500 iyo ziyada way dhanaayeen waxaan u maaneen waxa walaalkeen inaan soo ajiibno
سفي عنا وأسوء أجيبنا إساقنا وانقادنا قربنا وانقنهاي بإذن الله تعالى أنك كلية تمئها وحاندونينا إن صومالي ذاك أما أغادين هالنقطة أما تلموقي هالنقطة أما عوذا هالنقطة إن قربنا ونقطان مجادقو أن كأنه ماشي هذا نمبا كجيرا إن صومالي ذاك الوحيد هذا قفك هدي سيدو ولكن بشيك نبي عليه السلام نكسوغان قفك هدو ميل كو دق محلا كو دق محلا أبو وألقى بدشا وحاندونينا إن عن بدلنا een kursiga hore ay soo jiray ama gafani hore ay soo jiray walaalkii inaan ku bedelno isagana waan aragnay kuwa ka sii horeeyay aragnay waana walaalihiina agoran anaga iyaga keenay hadana waxaan rabnaa mid cusub oo kale ki darad uu cusba ki koray uu cusba ku kala cusubna inaan ku bedelnaan doonayna insha Allah taala waliba kaas aan ka rajaynayno bi idnillaahi taala reer gaari soo dhan inuu mideeyo dadku waa walaal waa qaraabo waa ehel waa isku deegan waa isku xaq wax kala xaq kala xaq weyn ma jiro مجادقه وهدي ما علمدي عبودا ويرتي برنا وحرجينا إن شاء الله تعالى ولا ليه ستلم وجاينو ويرو أننا جانا قرب أن وجوهنا ولا الله إنه ونسى أجيبين وين أنا لقاعد دونا سانك رجينينو كدبنا وحن أسي جد بدونا إن شاء الله ولا ليه إنه أجادين أكل إما جالا ندجن إدجن إيجان ولا هذا حقه إن إيجان السيدة سوكل نولا قاضان يا رجينا إن شاء الله تعالى يريد ولا لكن أنا وين أجيبني وأنا أقبلني وأنا قاضني قربنا وأنا هاي أنت ماشان إماتنا وحن كبلني قف وال baba isaga naftiisa iyo wixii ka dambeeyay wixii saaxiibo u leeyahay inuu ku soo xiro aan garab u noqono anagoo waliba garabka koobaad ee number 1 ka u yahay garabkeena ilaah u yahay azza wa jalla thumma ka gadaal walaalaha muslimiinta iyo kuwa nala degan magaaladaba inaan walaalkeena garab u noqono ka garab taagan walaalkeen garab baan ku nahay insha Allahu taala waana ku guuleysanayna niyadana fur een khair in ilaahay kaaga dhigo mas'uuliyadaasna waan rajaynaynaa adigana muslimiinta meesha degan iyo inta kale degan xataa gaalada ah inaad xaq soore u noqoto bi idin ilaahi ta'ala dadkana uu kala eexanin nin dhaxaad aan noqoto bara aad noqoto madax aad noqoto kana ila dhashay kana ii qoys aadan dhihin tolweynaha kalena waan dhax kici doonaa insha Allahu meel kasto istaagtana waan kula istaagayna cod iyo xoog iyo xandhana waan ku kaalmaynaynaa bi idin ilaahi ta'ala garabna waan ku nahay subaxan meesha waxaan u imaanay walaalkeen deeqo ayaa noo yirtay marka Soomaaliya waxay tiri waa bariya sacab lagu ma qarin kara anaga wax baan indhaynay waxaan ogaanaa hadda wixii soo baxay een asaga ayaa ma aragtay qalbigeena iyo aqliga ayuuna tusay inaan ku daba guuleysana ama aan ku guul dareysan ayaga asaga noo soo baxay laana Soomaaliya waxay tiri uub iyo aqoon baa la yiri een walaalayaal aad arkaysaan een wax la yiraahdo madaxtinimada waa la wada jecel yahay سيجعلك فائدة مالها جعلك وحر وقفك إنه قبرت أوليها إنه إيمان ليها إن همانة إنه قفك إنه ليها قفك إنه قف حشانا أو وحيالها ضميركيس ومارت إسلام لماذا أما بن آدم لماذا أي موجنا لو بهني هاي أنا جو وان لوجو أنا وان لوجو أنا وان لوجو أنا بقول جر يان لوجو أنا دون بان فولني دون دولاش يان فولني بد باي نور هدي أنا نور أحردي قطر بان كجرنا وحن رجين هنا مستدقوا إنه نقد مانتا ودن كان gobol kan ninka badbaadin laa inuu yahay ayaa noo soo baxday leena waxa weeyaan qofka waxa la yiraahday ee lama fiiriyo reerkiisa ayaa laga fiiriyaa la yiri waan in taariikh leh dadkii ka horeeyay odayaash ka horeeyay waan naqaana marka saas aweed anaga waan qaadnay waxaan kala codsanahay dadka islaamka walaalihiina nala degan gobolka waxaan ka codsanahayna sidaan anaga u lugoona ayaa noo lugoodeen waan ognahay dulan badan baa dhacay een maxaa dhacay masiibaan ugu dhacday walaalayaal ha iska dhaadhacsiinina macnaha een qoys ahaan ama reebil ahaan ayaa dulman ha iska dhaadhacsiina wallahi billahi thumma wallahi dad badan ayaa dulman meeshan waana masiiba anaga gacmihiin aan ku imaanay ilaahay subxaana wa taala quraankiisa wuxuu ku leeyahay wama dhalamuuna walakin anfusum yadhlimuun anaga ee dulmanay anaga ina qabyaalada iyo qurunka iyo darid xumad inaan iska daayna ayaa dan noo jirtaa nin alla nin aan umalayn inuu iimaan leeyahay anaga aan ku door rafaadna maxaa yeelay waxaana dhibay oo macnaha na ragaadiyay dad aan la arkaynin oo madax la leeyahay oo dhuuna qaatayaala oo iimaan lahayn oo ilaahay ka cabsoonayn oon la arkaynin yaa masiiba nuu noqda gacmihin la imaataana ilaahay ayaan ka soo faraysan hayna mr deeqo walaalkay waxaan ku leeyahay qabyaalad inaan la dagaashid ayaan ka codsan hayaa waxaan ka codsan hayaa muwaafaqada magaaladan gaarisa iyo nawaaxigeeda inaad ka shaqeyso bal nolo qaadaysa ilaahay idinka garabkaada alla ha galo muslimiinta ku duwaa walaalaha reebal ha dhihin wax u baa kuusi la yiraahdo alla ha ka ogaada qalbigaada alla ha nadiifiyo waxaan jeclahay inuu ilaahay adigana arrinta kuu fududeeyo sidaas aweed diintaada iyo dadkaada reer gaarsa walaal ay ku noqdaan kii jiran iyo kii waxdan dadka ay hal midku ayaa kuwa dardaarmahaya annaga qabiil kama hadlahayno qoys kama soconno kilibu dadnimo ayaa hadda subaxna ugu leertay reer gaarsa dhanna waa loo tegi doonaa waxaa inaan friin idin farayaa ninka inaad nala qaadaan oo wiilkiinoo kale uu yahay insha allahu tacaala tacawdaaq kore iyo kulbiyow waxayna iskugu imaadeen taageero buuxda inay siiyaan mijadeeqow taageeradaas oo sababtay
jiilalka inkaarna garab istaag dadka u garab istaagay haday tahay xagga biyo dhaaminta dadka haday tahay xagga dadka tabaalaysan raashinsiinta haday tahay dadka dhaxsocoshadiisa iyo kabarhayntiisa haday tahay xagga taxfiidada iyo diinta iyo madaarista marka culimada cawlaaq waxay u soo jeediyeen in diinta u garab istaago boodal iyo banaaniba qabyaaladan ula dagaalamo oo u noqdo cadaaladda ummadda cadaalad ku hoggaamiyo waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah biyo la'aanta inuu ka dadaalo sidii biyo loo heli lahaa isbitaalka hadduu ilaahay subxaana wa tacaala uu soo geliyo inuu hagaajiyo khaasa qaybta dhalmada dumarka rag baa dumarka ka dhaliya ee dumar ku takhasusay isbitaalka inuu keeno waxyaaba badan bay culimada kala hadleen culimada waxay kaloo kula dardaarmay inuu u gudbo culimada soomaaliyeed arrintaas oo kalena uu fadhi kala yeesho wax alla wixii aqoonis wadaarsana ay yeeshaan waxyaabaha aan kula yaabna waxaa ka mid a buug buu wataa wax alla wixii masaa'ix loo soo jeediyo buug buu ku qoranhayaa ma aha sidii dadkii hore oo iska socdo buug la-aan iyo qoraal la-aan ma aha wixiisoo dhan wixii ballanqaad ah iyo wixii loo sheego iyo aqoonis wadaarsigani ka qayb qaadanaya wey marka waxaan leenahay dadka muslimiinta countiga gaarisa nalaqaada mijadeeqow kuriinana siya kuma khasaaraysiino waxyaabaha meesha culimada ku soo qaadeen waxaa ka mid ah arrin aad iyo aad u farax badan waxay dhaheen haddii ilaahay uu ku soo geliyo waxaan rabnaa guur jamaac inaad samayso waxoogaa guurkiibaa iska yaraaday duufana way keeneen in uu dad badan ilaa boqolaal qof uu guurin doono qarashka isaga uu bixin doono nikaaxina hal meel ay noqon doonto ayaa waxyaabaha laisku soo qaaday ayaa ka mid ah waxaa ka mid ah in uu waqaf u samayn doono madaarista insha allahu sidaan rajaynayno duruufaha way badan yihiin ha ahaatadeed laakiin maadaama nin walaalkeen maanta intuu na qadiriyay uu noo yeertay oo mitingkii aan ka soo qayb galay siduu igu yeertay codsigu igu yeertay inaan u meel mariyo yo aan iga ballan ah iyo waxaan aan awoodi karo aan taladana gaarsiin karo miya qoyskayga waxay taw saa darteed waxaa kaloo qodobadiisa ku jirtay inuu dhahay culimmada waxaan u samaynayaa maktabad ama library si loo yaqaano haddii taas noo suurtagashona iyadana baxsiga ummadda iyo culimmada ay raadin lahaayeen ayaa usii sahlanaanaysa insha allahu tacaala qoolkaas iyo qoolasha kaloo aad qaado waxaan codsanaynaa inay siday yihiin nagu meel maraan adigna inuu qoolkaada ilaahay xifdiyo culimmada waan u shukri naqay ilaahay ka sokow way mahadsan yihiin way mahadsan yihiin odayaalka deeqow aabbihiis ahoo wadaannahay annaga taariikhna u og tolkiina u keenay dadka soo qalqaaliyay ninkan ee soo joojiyey nin waxaan ahre balanbala xaaji sugow dhigaalaa la yidhaah odayaalkii gaarisaan ka mid ahay aad baa lii garanaa dacwadiina waa ku jiraa oday dhaqameedna waa nahay marka ninkan ninka soo qalqaaliya waa ani cali adeerkiisaa nahay reer balanbala waa nahay isku meel baan ku dhalanay ninkii keenay ee cawdaaq u keenay ee ummaddii ilaahay u keenay baan ahaa haddana maanta ninkan qalqaaliyey dadkii qalqaaliyaan ka mid ahaa ee taladiisa uu ku socdo ee waday haddana odayaalkiisa ah anigoo idiin shukri naqaayo oo culimmadii maanta aan u yeerinay wixii aan ugu yeerinay nagu qaadeen oo weliba duco noogu dareenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan idiin sheegi ka oday ahaan ninkan waa nin aad isku hubtiin haddaad ka dareentiin sidii ballanka la yidhi ballan baan shaahid baan ka noqonaynaa ninkan waa nin aad u helaysiin shaahid wixii uu hallayna garab leh tala leh culimmadii hadduu taladii ku daray maxaan u malayn wax naga halaaba ma jiro soo dhowaada waad mahadsantihiin asagana wuu dadaali wixii dhallinyaranimo ogeyn nin dhallinyare ma ah waa nin mutacalima waa nin la garanayo dowladda hadda ku jirto annagaa soo dhisnay asagaa ugu xoog bandaa asagaa doonahay asagaa dhib u maray asagaa lacagtiisa bixiyey marka waxaan hadda u soo qalqaalinay arrintan dowladdii weyneed aan soo dhisanay yaa waajibkeed ka soo bixi weysa ma yeeli karno waxa hadda dhacay inaan wax kale ku darno odayaalkii la socdeen baan ahaa ilaa burra iyo garasweynow iyo meelaha lasoo maro idil dhaarigood waan ooye ani ilin baa iga imaatay arrinta aad maqasheen ee ninka gafnaga ee gadiga uu 3 kilomitr intuu muuyo dejiyey taangiyo u saaray dadka anigani la degan yihii gabdhihiina biyo markay soo doontaan la dhahayo haddaad lacag haysanin maxaa kalood ii haysaa taasaan aniga shaahid usoo arkay culimmada way un tegi doonaan sidaa wax u baangeyseen ha loo kaco arrintaa dhib weyn baa ka jira marka insha allahu haddii ilaahay nagu guuleeyo ninka ninaad oga sheegatiin baad helaysiin nin taladiisa garab taagan baad helaysiin
dad kale oo u tagta hadaad asaga uu mashquul noqdo oo aad arki weydo nin aad aragtaad helaysa marka walaalayaalow sida ayada ogaada garab noogu noqda sidaad u qaadeen nin walba wuxuu u keeri karo ha haddadaalo runtii maanta aad baan u faraxsanahay waxaan fursad ku helay inaan la kulmo culimo qoyskan ka dhashay oo taqriban 500 dan yaan meeshan saaka isku maanay London waan wala hadalay waan shuureynay waxaan istusnay waxaan waxaan ballama fara badan ka qaaday oo aan ayagana talada ay ku lahaayeen yaan ka wala qaadnay meeshan ku wala hadalay waana ku heshiinay waana ku heshiinay arintaasayto waan ku heshiinay inay garab istaagaan oo garab ay ugu noqdaan arintan kursigan aan doonayo gabanannimada waxaan kala oo waramay dhibaatooyinka aan la kulmay markaan u kacay safar meeshan iyo Garasweyne iyo dhibaatada dadka haysto iyo bulshada haysto iyo familyga haysto waan u waramay weli waxaan ka codsaday inay tagaan ee indhooda ku soo arkaan inay soo wareystaan dadka dhibaatada haysto iyo sidii dawladdi aan soo dhisnay ay u gabtay ummadaasayto waxa kala ka wada hadlay inaan ku dari doono talada hoggaanka maamulkaneeyto gaar iska dhici doonto inaan culimada ku dari doono ay ka mid ahaan doonaan kuwa decision making ka ayin waxaan kala ka balan qaaday inaan diinta garab istaagi haddii Ilaahay raali ka noqdo oo garab u noqon doono diinta wax Alla waxay talo ay keenana inaan ka qaadan doono oo aan la shureyn doono aan ka wada hadli doono haddii Ilaahay raali ka noqdo marka waa ku weyn ku maadsanayeen waxaan ka codsanayaa ragaaris waana ikona aan ka wada hadlay inay tartankan uu noqonin tartan laba qoys tartankan laba qoys ma aha tartankan waxa waaye waa tartan wax tar ah yaa wax tari iyo isbeddel doon baan tartankan ay tahay tartan laba qoys ka dhaxayo waa tartan Garis maxaa loo qaban Garis yaa wax u qaban Garis yaa garab noqon ree Garisna inay iska dhaadhicin laba nidanina maanta Garis gaben oo Garis taladeeda gaben devolution ka fiil gareeyeen in maanta ay kuna maanta Garis taladooda lagu soo daro inay ahanin waxaan leeyahay ree Garis tartankan ha ahaado ree Garis oo aniga aan madax u yahay iyo labada nin oo ree Garis gaben iyo dawladnimadeena ku ciyaareen iyo qaranimadeena ku ciyaareen assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wama kana rabbuka liyuhlika alqura bi-dhulmi wa ahliha muslihun ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك